السلام عليكم ما قعيق وا دكتور ايان وحن لشقايا مشروع كانسر كاميرا قردا حجلتني وحي كوغو ديري غلنيسا اناد كا قيب قادتيد مشروع بارتان كانسر كاميرا قردا وحا لغا يابا اناد بوستا كا هشي قلب كبارتان وحانو او ايجي هي سوركن مشروع بارتان كانسر كاميرا قردا وا اولله ka caawinaya inaad ogaato kansarka miriqirada intaanay calaamadahu soo bixin. Tani waxay fududaynaysaa daweynta si naftaada loo badbaadiyo. Haddii da'daada u dhaxayso 60 jir ilaa 47 jir, labadii sanadoodba mar ayaa lagu soo dirayaa qalabka baaritaanka kansarka miriqirada. Sanadaha soo socda, 50 jir baa da'da hoos loogu dhigayaa. Marka haday boosto ku keento qalabka baaritaanka ha warwarin. Da'daadu haday u dhaxayso 60 ilaa 47 oonad weli helin qalabka, fadlan soo garaac nambarkan. Eber 8 eber eber 7 eber 7 6 eber 6 eber. Boost ayaa mid lagugu soo ridi. Haddaad tahay 57 jir ama aad ka weyn tahay oo aad doonayso inaad ka qayb qaadato ololahan, nambarkan soo garaac si qalabkan lagugu soo diro. Adoo gurigaaga nafis ku ah ayaad isticmaali kartaa. Waana nadiif, isticmaalkiisuna wuu fudud yahay. Waxaad u baahan tahay in yar oo saxara ah oo aad qalabkan ku eegto. Waxaad ogaataa qalabkan waxaa loogu talagalay dadka aan calaamadaha xanuunka miriqirada aanu ka muuqan. Haddaad isku aragto calaamado la xiriira kansarka miriqirada muddo ka badan 3 week, waa inaad si degdeg ah la xiriirtid GP-gaaga. Waxaa ka mid ah saxaro jilicsan ama ka badan intii caadiga ahayd, dabadaada oo aad ku aragto dhiig, saxaradaada oo aad ku aragto dhiig, miisaanka oo kaa dhaca sabab la'aan awgeed, xanuun aad dareentid ama buro aad calooshaada ku aragtid, daal badan. Waa muhiim inaad GP-gaaga ballan ka samaysatid sida ugu dhaqsaha badan. Markay boosta kuu keento qalabka, fur si aad ula soo baxdo quraarada ku dhex jirto. Waxaad u baahan tahay inaad ku qorto taariikhda aad iska qaaday saxarada. Waxa kale ood arki doontaa sawiro sidaad u isticmaali lahayd qalabka ku tusayo. Musqusha u qaada qalabka iyo caagad kale, marka waxaad u baahan tahay inaad saxarada ku qabatid caagadda kana ilaalisid inaanay biyaha ku dhex dhicin. Fur quraarada marka usha ku dhex jirta waxaad ku soo qaadaa in yar oo saxara ah. Ushii iyo saxaradii aad ku soo qaaday ku dhex rid quraarada. Hubsa inaad si adag u xidhay. Qalabka markaa ku dhex rid galka loogu talagalay, dabeedna boosta ku rid. Markay muunada helaan qolada kansarka baarayso, way kula soo xiriirayaan kuna soo sheegeen natiijada waxay tahay. Haddii natiijada tahay caadi oo waxba laga waayo, labadii sanadoodba waxaa lagu soo diray qalab kale si aad haddana u buuxiso. Haddii natiijada aanay caadi ahayn ama wax laga helo, qolada kansarka baaraysa waxay ku dirayaan ballan ay kaala hadlaan natiijada. Haddaad turjubaan u baahatid, waa lagu diyaarin. Dhammaystirka baaritaanka miriqirada wuxuu muhiim u yahay caafimaadka si aad u hesho daryeelka ugu wanaagsan. Haddaad u baahan tahay warar dheeraada oo ku saabsan ololahan baaritaanka kansarka miriqirada, fadlan soo garaac nambarkan. Eber 8 eber eber 7 eber 7 6 eber 6 eber ama la hadal GP-gaaga. Maca salaama.